ilaahay baan u mahadcelinna sugud buugga waan qaadanaya anigun qaadan maayo xaasigana buug baan u qaaday waxbay akhriday weliya waxaa horta qofkii ugu horreeyey ee waqtiga ugu gaabnaa buugga ku dhameeyey wuxuu ahaa qof reer burma sacabgaarin halkan laga siyaaraba madashani ayaa waxay gaar u ahayd bandhigga buugga qorsheen noloshaada oo uu qoray qoraaga magiciisu yahay ustaad cali xuseen aadan cali salaad oo ah bare jaamacadeed oo ka soo safray magaalada gaalkacyo ee gobolka mudug waxaanu ku soo bandhigay habeennimadii xalay hoteel haldoor ee magaalada boorama munaasibaddani ayaa waxaa soo qabanqaabiyey mas-uuliyiinta heema buugis ee boorama waxaana kala soo qayb galay bare shaabka gobolka awdal culimowdiin madaxda jaamacadaha qaarkood aqoon-yahan qoraayo waxgarad dhallinyaro haweenaya mudan kale warbilow waxaa madasha daah furay qoraaga buugga isagoona sharaxaad kooban ka bixiyey buuggiisa qorsheen noloshaada buugga si gaara waa buug un macluumaadkiisa uu aada iskaga kooban yahay beejijkiisa si guud ama buugga uu ka kooban yahay waa wax ka yar 120 beej waxa uun hadafka ugu weyn ahaa akhristayaasha qaybahooda kala duwan kuwa wax akhrinoo markii ugu horreysay ee tahay wax akhriska haddirtaan kor isku soo qaadayo kuwii dhexe iyo kuwii sarow buugga la jaan qaadi kara inuu noqdo markiisa koowaad gaalkacaya ku soo bandhignay markiisa labaadna muqdisho ku soo bandhignay markii saddexaadna waa caawaynu joognaa oo boorama ku soo bandhigayna haduu ilaah idmo marka buugga qaabka u qoran yahay oo uun hadda markaa leynaa su-aal ahaan qorshayaasha ilaa 3 qorshe ku qoran oo qofku qorshe nololeed inuu degsado si guudbu haddii ilaahay 100 sano 100 sano ku gaarsiiyo 100 sano ka bacdi maxaa rabta dadka inay ku yidhaahdaan bulshada saameyn noocayaatan aad uga degtay ama haddii uu nafta kaa baxda lacal taariikh noocee rabta inay kaa harto marka isbuucii waxaa samaysataa hal maalin oo maalinaa firaaqo tah 30 daqiiqo ka mid ama 20 daqiiqo ka mid a 20-kaasna waxaa u asteysaa waxaan rabaa inaan ogaayo isbuucii soo dhammaaday maxaa iiga qabsoon laba sheegay mid waa buugga inuu koobnaado ahaa mid ka labaadna inuu buug yani qof practical u noqdo see loo sameynaa wixii uu ka caawinaa kan saddexaada culayska ahna waxa waaye qofkii inuu meesha buugshab ku tagaa laga yaabaa uu buugga iibsi isyidhaaho taasna waxaan ku go'aaminay inaan qiimaha ka dhigna qiimaha ugu yar $4 inuuse ka badan intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiintii kala soo qayb galay iyagoona bogaadiyey qoraaga buugga buugga walaalkeen qoraaga cali salaad laga faa'idaysto oo meel fog runtii uga yimiday boorama buuggan waxa kale oo uu kaga duwan yahay buugaagta kale qiimaha lagu iibinaya runtii waa $4 waxaan la yaabay wax ka beddelka habdhaqankaaga ayaa beddeli kara noloshaada baa ciwaanka weyn ku hoos qoran waxaan xasuustaa aayaddii qur-aanka ee ilaahay subxaana wa tacaala lahaa in allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim si gaarana u tilmaamay qoraagani ujeeddadu inay tahay gaadhsiinta fariinta buugga ku qoran ee bulshada kale marka insha allah 5 buug baan qaadan doonaa anigu 3 buug baan qaadan insha allahu tacaala qoraanu caawa kolley waan balan qaaday caawa dhamaystiri doonaa waan akhrin doonaa 120 babes oo wax yaroo fudud akhriska aad baan ugu fiicanay buugaag badan baan akhriyaa qoraaga waan dhiiri gelinayaa aniga laftaygana waan soo socdaa buugtana dee wixii aan kara waan qaadan mid iyo laba marka nolosha haddaad rabto in aad meesha aad iftiinsanaysa aad gaadhid naftaada ka bilow qodobkan aad ayaan u jeclaaday waxaa ugu horeeya gundhigga hadafka wuxuu uga dhigay gundhigga hadafka 3 qodob oo ugu horeysa markaad hadaf dejinaysid kow maskaxda waxaad ku haysaa allihii ku awari subxaana wa tacaala raaligelintiisa qodobka labaad waxaa weeye naftaada waxtar muyihin saddexaadina waxaa weeye bulshadanaad ku dhex nooshahay qofkii dhiirigelintiisu productionkiisa inaanu ka qaadano ayaa u muhiima anigu konta ka buugga horeyaana iibsanaya ciddaan doonaan siiyo akhriskiisana wax badan buu idinka anfacaya inaa aad u akhrisataan ugu dambayntii waxaa la bilaabay iibinta buugga isagoona qoraaga buuggu mid mid ugu saxeexay dhammaanba dadkii kala duwanaaye iibsaday buugga buugga waxaa laga helayaa xarumaha heema buukis ee boorama hargeysa iyo burco suxufi cishqi m m t v magaalada boorama ee xarunta gobolka awdal